ciyaar dhaqameed laga ciyaaro dalka Japan, waana ciyaarta ugu qadiimsan ay dadkaasu iska leeyihiin. Magaceedana waxaa la dhahaa sumo. Waxaa ciyaara laba nin oo la yidhaahdo Rikishi, waxayna ku ciyaaraan meel la yidhaahdo Doha oo 4 mitir iyo bar ah. Ciyaartan xeerkeedu waa ninka kula dagaalamaya inaad dibadda uga saarto meeshaas ama aad dhulka dhigto. Marmarka qaarkood waxay kula noqonaysaa inay tahay wax lala yaabo laba nin oo gashan baambarista caruurta oo dagaalamaya, balse ogow, tan waa ciyaar qaran. Inta aad gudaha ciyaarta ku jirto, waxaa lagu ogol yahay inaad dharbaaxdo, tabcayso, sabaaxadayso, dibaddana uga tuurto ninka aad la ciyaarayso. Waxaase jira xeerar kale oo aan laga ogolayn. Feer ma adeegsan karto, waxaan xeerka ciyaarta ku jirona la ogolayna ma samayn karto. Ciyaartana waa ciyaar qaran oo Jabaan. Inta gudaheeda lagu jirana waxaa laga doonayaa labada nin inay ixtiraamaan. Nimankan ciyaarta ciyaara miisaankoodu waxa uu ka badnaan karaa ilaa 300 kiilo, waana wax loo tababarto. Intaana ciyaartu bilaaban, waxaad ka dareemaysaa inay ku jirto barnaamijyo diimeed, cabitaan diimeed ay cabaan, milix lagu daadiyo garoonka, iyo in uu tuso qofka uu la ciyaarayo inaanu waxuba wadan, dagaalna diyaar u yahay. Haddii garsooruhu kala saari waayo cidda badisa, waxaa garoonka soo gelaya 5 garsoore oo dharman madow gashan, kuwaasoo go'aan ka gaaraya cidda guulaysatay. Waxay raaci karaan go'aanka garsooraha, hadday doonaanna way diidi karaan. Garsooraha ciyaartan waxaa lagu magacaabaa Gayochi, waana ay kala sarreeyaan. Gayochigan hadda inoo muuqdo waa mid miisaanka dhexe ah. Gayochigan dharka buluuga gashanna waa kan ugu sarreeya. Waxaa loo geliyaa dharka ugu qaalisan, waxaana u metelaa dadka ugu hantida badan dalka Jabaan. Lacagta ay helaan ciyaar walba marka ay bilaabanayso, waxaa meesha soo mara calamo. Calamadaasuna waa shirkadaha lacagta ku bixiya ilaaliyana dhaqanka Jabaan. Yokosuunaha ugu sarreeya ku guuleysta waxaa lagu siiyaa si infloba dadku arkaya, waxaana uu helaa lacagta ugu badan. Ciyaaraha sare waxay socdaan 15 maalmood oo xiriira, maalin kastana looga baahan yahay ciyaartoygaasu inuu ciyaaro hal ciyaar. Ciyaaraha dhexe iyo kuwa hoosena waa 7 maalmood oo xiriira. Kala sarreynta ciyaarahani waxay u kala qaybsamaan 10, waxaana ugu sarreeya Yokosuuna. 5ta ugu sarreeya waxaa ugu horreeya Yokosuuna, cid walimana ma ay gaarto. Haddii aad doonayso qofkii Yokosuuna gaaraya inaad aragtana, waxa uu gashan yahay diilimo cadcad. Heerka ugu sarreeyo laga gaaro waa Yokosuuna, waxaana lagu gartaa waxa uu gashan yahay diilimaha cadcad, waxaana uu ka helaa gudaha dalka Jabaan sumcadda ugu sarreysa. Waxa uu urursadaa hantida ugu badan. Dadka ciyaara ciyaartan ayaa noloshooda oo dhan u tababarta sidii u noqon lahaayeen dad cayilan, waxayna cunaan cunto aad u badan, taasoo ugu dambeyn caafimaadkooda halis gelisa.